ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guleed qadar iyo gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha kulanka mas-uuliyiintan ay wada qaateen ayaa waxa uu ku qatomay iyadoo uu heer gabogabo marayo diyaar garowga doorashada aqalka sare ee xildhibaanada gobollada waqooyi ee somalilan ayaa ra-isul wasaaraha waxa uu mas-uuliyiintan ku booriyey in ay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya isagoo u xaqiijiyey inuu gacan ku siinayo in, in doorashadu ay ku dhacdo si hufan oo cadaalad ah كلن كان اي ودقاتين مسؤولين تان اياه وحوقاتي السعاده فربما مختار عبدي اذن اريال تيفي مقدشو